كان وهميجا يريادا دولدا تركيغو مركز تلحيد سيدو كلاوا باهي كتاقنيد اديقا ملتاريغا تركيغا وحينا دولدا تركيغو كسوا بيرتاي دولدها هايستا مراكيبتا حمبارا ديالدها وانا مركب كالغومغا عاوة تي سي جي وحينا دولدا تركيغو كوهان وينتهي إن دوان ده فرته تركيا آيا اسكو ديارنا يا إن دبايا قادة سنة كان وبلابو ده فركا مركب كيسي وغو هرييي إنو عا ديار ده حمبارا إيه قده هدل كيسال وغو سميهيو إساقو مركب كان ييلان دونو عستامع الصوب أو كفايدو ينبادن مركب لو إيهو مراكيب تاكالي وحاونا مركب كاني وطامق عا تي سي تشي عان الدلو مركب كان وحارسميهي سا إن تاوب بادن لرميييي سنة كي لبادة كون يلاباتن كي وحانا بيشي چون سنة كي لسور دافي لبادة كون يلاباتن كا ومري تيشابو سو ugu biiro adeega militariga Turkiga wuxuuna markabkani markii ugu horeysay ku socdaalay biyaha badda Marmara ee u dhaxeysa gobolada Bursaha iyo Istanbul iyadoo xilligaasna la marsiyay tijaabooyin meel u dhow dooxada Sedef Shipyard waxaan hadda lagu wadaa tijaabooyin la xiriira nooca diyaaradaha uu xambaari lahaa iyadoo ay taa kormeerayaan masuuliyiinta Turkiga ee ciidamada badda cirka iyo wasaaradda gaashaandhigga waxa la bilaabay dhismaha markabkan xambaara diyaaradaha ee TCG 3 bishii Abriil ee 2016 iyadoo uu kormeerayay isla markaana mashruucan uu daahfuray madaxweyne Recep Tayyip Erdogan markii ugu horeysay ee uu badda cagaha dhigana waxay ahayd bishii July 2020 sida uu baahiyay wargeyska Bursaha Hayaat ee dalka Turkiga markabkan ayaa culayskiisu dhan yahay 27.4 kun oo tan dhererkiisuna wuxuu gaarayaa 18 mitir bal ahaana waa 32 mitir xawaaraha ugu badan ee markabku uu gaari karaa ama uu jari karo waxaa lagu qiyaasay 38.89 km/s taasoo ka dhigaysa maraakiibta dhexe ee nooca diyaaradaha xambaara waxaana loo nashqadeeyay qaab la mid ah sida markabka Spanishka ee diyaaradaha xambaara ee lagu magacaabo Juan Carlos L61 kasoo nashqadiisa laga soo minguuriyay maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Mareykanka markabkan waxaa ku rakiban 300 oo howlgelin ah kaasoo mid ka mid ah ay dawladda Turkigu u qoondeysay NATO waxaana saqafkiisa saaran 2 marfac oo ah qoryaha loo yaqaano Bronfall 1500 markabka Turkigu wuxuu ku safri karaa 3 badood oo kala duwan badda Mediterranean-ka badda madow iyo badda marmara wuxuuna ku safri karaa badaha Pacific-ga iyo Atlantic-ga marka loo baahdo sida laga soo xigtay shabakada Turki Echo loo soo gaawiyo dawladda Turkiga ayaa sidoo kale qorsheynaysa in markabkan ay ku rakibto hubka gudaha dalkeeda lagu sameeyo waxana sida la sheegay markabkan uu qaadaa in ka badan 100 gaadiidka nooca dagaalka ee badda iyo kuwa dhulka taangiyo iyo waliba gaadiidka ciidamada qaada markabkan ayaa waxa uu ku qalabaysan yahay inuu qaado 30 diyaaradood oo nooca qumaatiga u kacay helikopterka diyaaradaha dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn droneska waxaana loo qaabeeyay inuu xambaari karo diyaaradaha dagaalka ee shisheeye si ay ula jaanqaadaan awoodaha diyaaradaha dagaalka ee kale waxaa kale oo ku qalabaysan doomaha ciidamada badda ee Turkiga si ay qayb uga noqdaan markii loo baahdo ilaalinta badda ama in la isticmaalo dhaqdhaqaaqyada kale gedisan sida daadguraynta ciidamada ama dhoolatusyada military markabku wuxuu qaadaa shaqaale ka badan 1400 oo qof oo ay ku jiraan farsamayaqaano iyo shaqaale military waxa uu leeyahay isbitaal ay u dhameystiran yihiin qalabka caafimaad ee loogu talagalay in si degdeg ah wax looga qabto xaaladaha kala duwan sida qaliinka waxaana ku yaala qolal qaybta daryeelka ee degdeg ah iyo kuwa chiefka kuwaasoo lagu qiyaasay ilaa 30 sariirood sidoo kale waxaa ku dhex yaala rug caafimaad oo ilkaha ah markabkan waxaa loo isticmaali karaa sida hoy ama xarun adeegyo gurmad badda ka bixin karta markabkan waxaa kale uu awood u leeyahay inuu dejiyo hal guuto iyadoo aan loo baahnayn isgaarsiin ama gurmad ciidan iyo gaadiid xilliyada dagaalka wargeyska UKDJ ee dalka Spanishka ayaa tilmaamay in shirkadda Nafantaya ay nashqada qalabka iyo taageero dhanka farsamada ka caawisay shirkadda Turkiga ee Sedef Shipyard ee soo saartay markabkan waxaa ku jira markabkan raadaaradii ugu dambeeyay oo casriga ah iyo dareemayaasha uu baahan yahay marka uu safrayo waxa uu leeyahay xarun lagu hago ay u dhan yihiin qalabka isgaarsiinta kombiyuutarka iyo hubka kuwaasoo ku xiran shabakadaha kale ee ciidamada iyo xarumaha taliska ee dalka Turkiga guud ahaan Turkiga ayaa kaalinta 11-aad ka galay awoodaha caalamka waxaana marka ay noqoto awoodda ciidamada badda uu kaga jiraa kaalinta 20-aad ee adduunka maadaama ciidamada Turkigu ay haystaan 154 markab oo kuwa badda ah sida lagu sheegay wargeyska caalamiga ah ee Global Firepower
qiimeynta uu ku sameeyo awoodaha adduunka ee dhanka ciidamada. 89 markab ayaa Turkiga u diyaarsan, kuwaasoo kale ah 12 gujis oo Jarmalku soo saaray, 12 markab oo nooca dagaalka ah oo lagu kala farsameeyey Mareykanka iyo Jarmalka. Marka lagu daro 4 markab oo Turkigu sameeyey iyo 4 markab oo kale oo uu soo saaray iyo 6 markab oo dagaal oo Faransiis ah. Maraakiibta miinooyinka baara waxaa jira 5 nooc oo gudaha dalka lagu sameeyey, mid Faransiis ah iyo mid Jarmal ah iyo 35 xabbo oo doomaha nooca ilaalada ah oo u badan Turkiga iyo Jarmal. Ciidamada badda ee Turkiga ayaa la aasaasay sanadkii 1949-kii iyadoo ciidamada badda ee Turkiga maraakiibta qaar ay hadda haystaan ay kor u dhaafaysay da'doodu 45 sano. Turkigu wuxuu ku hawlan yahay sidii uu u dhisan lahaa maraakiib dagaal oo gudaha dalka lagu sameeyey oo casri ah, kuwaasoo ka kooban maraakiibta biyaha hoostooda quusa ee gujiska. Maraakiibta dagaalka iyo kuwa kalena waxaa sida ila wareedyo qaar laga soo xigtay sheegayaan in 10 xabadood oo ka mid ah ay yihiin maraakiibta haatan la dhisayo ama kuwa la qorsheynayo. Dowladda Mareykanka ayaa cunuqabateyn ku soo rogtay Turkiga, taasoo ahayd barnaamijka diyaaradaha F-35 oo Mareykanku ka laabtay heshiiskii uu Turkiga la galay, taasoo timid kadib markii Turkigu iibsaday nidaamka difaaca hawada ee Ruushka ee S-400. Dowladda Turkigu waxay go'aansatay inay yool ka saarto sidii ay u heli lahayd markab nooca xambaara diyaaradaha dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn, si uu miro dhala baalay hadafka Turkigu leeyahay. Maamulaha shirkadda Bayraqdaar ayaa ku dhawaaqay horaantii 2022-kii inuu ka shaqeynayo sidii uu soo saari lahaa diyaarad daroon ah oo casri ah, siiba nooca loo yaqaano TB3, taasoo si fudud uga dulkici karta ama uga degi karta markabkan Turkiga ee TCG ee diyaaradaha xambaara, iyadoo aan ognahay guulaha ay diyaaradda TB2 ka soo hoysay dagaalkii ay gashay. Madaxa iibka ee shirkadda Ismaaciil Dimir ayaa wargeyska laga sii daayay bisha Oktoobar ee sanadii 2022-kii wuxuuna warbaahinta u sheegay in markabka TCG aana duluu uu awood u yeelan doono inuu hoy u noqdo ilaa 80 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn, isla markaana xaruntooda laga hago min 10 ilaa 15 diyaarood halkii mar. Madaxa warshadaha difaaca Turkiga ayaa bishii Febraayo 2020-kii muuqaal ku sheegay in duulimaadkii ugu horeeyay ee diyaaradda daroonka ah ee TB3 iyo nidaamka ku xidha markabka TCG Anatolia ay dhowaan isla jaanqaadi doonaan. Diyaaradaha Bayraqdaar Muus ayaa ina noqon doona nooca labaad ee wehelin doona diyaaradaha TB3 ee ciidanka cirka ee lageyn doono markabka TCG Anatolia, waxayna u badan tahay in qorshahan la bilaabi doono sanadda 2025. Diyaaradaha Bayraqdaar Muus Anadulu oo ah diyaarad fudud ayaa noqon doonta wejiga koowaad ee la filayo inay fuliyaan howlgallo badan oo militari sida weerarada istaraatiijiga ah, taageerada dhanka hawada ee bartilmaameedyada dhow, iyo weliba weerarada gantaalaha, xakamaynta difaaca hawada cadowga ee SID, iyo burburinta difaaca hawada cadowga ee DAD, sida ay sheegtay shirkadda Baker. Sidoo kale, shirkadda duulimaadka ee Turkiga ayaa lagu sheegay inay ku shaqaynayso diyaaradda dagaal ee Hachet Light iyo diyaaradaha kale ee Jet Trainer la saaro ama lagu rakibo markabka TCG Anadolu ee diyaaradaha xambaara. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta shirkaddu waxay sheegayaan in xiriir uu iyaga iyo ciidanka badda ee Turkiga uu socdo, kaasoo lagu hagaajinayo habkii loo wada fulin lahaa qorshayaashaasi. Waa barnaamijkeenna Xulashada Dunida, oo aad kala socoteen Horfadhi TV.